بسم الله الرحمن الرحيم عاد بان لغو فرحسان عاي سيدة عادوسو عجيبتين كولان كساك عاردوكو يالاي مدن ريال وغلان واحد جعال عينا عادين كوبو قاديو كودا شرع واجبات كين الشقو تاسو قيبو انكاعة حبسانو سعود كهولا قاركا سيدة الله سعطان وحانا مسؤول عنكوا عمرقي مامر وناك نعايبك حتى يدي حولا ومدى ودادي آن قاركا كان هقامنا يي waxaan oo xaqsaaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka bad qaba cudurrada ragadiye horumarka dalka ay ka yihiin maamul xumada iyo musuqmaasuqa sida dalteed waxay iga go'aana inaan ummadeeda uga tago dhaxal wanaagsan isla markaana aan nafteeda u reebo taariikh duuga mudanaya sida aad daraysantiin xilliyada kala guurka marka ay dowladu galaan waxaa dhacday in la xaraashado hantida ummadda boob iyo lacno u bilaabmo haddaba si aan uga hortagno arrimaha waxaa idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiina isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh waxaa reeban ku tagalifalka hantida ummadda nooc kastaay tahayba waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogtaa u yeelataan ilaalinta hantida ummadda cid kasta ay ku caddaato luusi xatooyo xoolo qaranka ah waa inta laba sharci ah laga qaadaa waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeer ku qabanayn waxaan idin ka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka alla galabkiina ha galo.